بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، أن هذا الريال أو ويال وأن إذن مدوعين صوبه غني ودو جيدين مدح ديني لبنت الدوردان وارصفان تاي بيحل دوان تاي عندي ماركتي مدوناي كالتي التهاك بيحي عاد الهيدان مدحو دوان جوان واسفه كجران أو ياشا دانك كلي مركا وحان ربنا دردارن إيو ماركتي محوها إيو وعي قرين إيو بلامت مركا سادوكتهين بماشان و dad biris aanu walaalheena gurigooda waayo gurigeena ma ahan marka inta inaan ku soo dhamaanaho ma ahan wax sahlan ma ahan marka waxaan naga maqan adduunka wax u qaalsan dad aan naga maqan dal aan naga maqan cala waan haysta marka arintaas wax nagu fudud ma aha marka awooda kaliya ee anagu aan leenahay waa idinka marka waxaan rabnaa si hagar la'aana إن ماركتي أنا أول شغل نقف كسانا واجبي أسارا أو أودي سمن لقى مارم كرماه وحكالو أكتين لما كان نهاية هو عدو إسلام وعدو الدينيت وعدو هرو مريت وحوال بواديد ونول كستو بين آدم كماشك كستو فايدة كيانا من لما كورج رواي ماركا قف كل ما التجهات كاس في سبيل الله وأهل الجنة صدق علمات النوشيغين كي أيقو إدلانا وأهل الجنة waxa laga shaqeysana waa aqre iyo adduun marka taas waxay marka noo fududayna qof kasto anaga naga mid ah inuu san maaragtay cajis gelin cabsi gelin maxay la dadka kulli waa dhimanayaan qof noolahay ma jirto marka qofka inta sariirtiisa ku dhamaalahay ama baabur la gadoomi lahay waxa muhiim ah inuu nimankaas cala waa ku dhinto oo ayagu dilaan ama asagu ayagu u dilo marka waa wax qaala waa hunti marka nimankaas waxaan rabnaa inaan maaragtay saf balaaran galno dad badan oo Soomaaliyeed ah jira dad deris ah jira oo in naga caawiyaan diyaar ah anaga laakiin waxa aan la nimaa dareen fiican oo nimankaas loo adka karo awooda kaliya ee maaragtay rabna in meeshaas lagu xoreeyo frontline waxa waa idinka way maxay yeelay dadka way ogtihiin oo xabada ninka rida iyo ninka xoogga keeno kaleeto iyo ninka hadii ilaahay ku aqliga keena iyo ninka xoolaha lagu dagaalama keena inta uu dagaalka ku jiray laakiin qofka ugu muhiimsan waa xabada ninka rida way asaga ay ku dhacay xabada marka waxaan rabnaa dhiiggeena inaan ku xorowna rabnaa geedka xornimada wuxuu ku taagan yahay dhiig ma dhacayso in dadkaas ay naga tagaan hadaanan ayaga dilin anaguna aanan dhiman marka waxaan rabnaa wiilasheena iyo gabdheheenu inay ku faanaan dhiiggiina ay ku nastaan oo ay xor ku noqdaan oo ay maarta sharaf iyo karaam ku yeeshaan marka qof sideedaba gumaysi ku jirto oo guri islaameed joogtaa شرف ماله حقوق ماله عز ماله مركز ساكه وحنا ربنا انا بلانو انا يود يجي الدين ثلاثه سنين جرا انا نقول حدا تاغن هون مر ولبا افكا كقيليا اوديدو انتاس مركا وحنا ربا قف ولبا او انغا نغا ميدا اما هجو اما مقناو عدا واس انو كبخي اوديس نيك خول هيستا او كبخيو حوق لوو بخيو عقليه تاي لوو بخيو ديق لوو بخيو انتاس ان كو غوليسا كارنا haddaan maanta joogi lahayn intaa ka kamid ah dhulkeenni intaa wax badan aan ka hormarsan ka sharaf badnaa lahayn marka waxaan ku dardaarmaynaa dhallinyaradeenni aad tihiin xooggeenni aad tihiin ciidankeenni aad tihiin waxaan rabnaa inaad maaragtay muxuu ahay dadkiina xoreysiin sharafta keliya oo waxa taariikhda gala waxa ugu fiican qofku inuu dhiiggiisa bixiyo hadda saad ogtihiin xalane aad maqasheen ninkaas xalane la yidhaah waxa uu askari aan lahayn garaado dhan calankii laga soo cararay asoo soo babaha inta kaliya ismaadi ma tagay waana ku dhintay runtii taariikhdaas oo markaa reebay man u maleeynaa inuu aqri seegayo jannada ilaah idinkiis marka qofka nimankaas ku dhintaaho dagaalkooda ku dhintaaho wallahi sida culan shaqo aalo janno hadda adduunkana wax laga qaadaa ma jiraan marka waxaan rabnaa niyad inaan ku dagaalano xoolahaana ku bixino xooggeena ku bixino dhiiggeena ku bixino waa ogtihiin oo saaka taaka dhulaha uu leeyahay qadan mursada ay leedahay oo banaano ma jirto haddii laga reebo kuwa koofur naga jira marka ayaga laftooda saameynay ku leeyihiin marka waxaan rabnaa saaka inaad u dagaalantiin si sida hore ka hufan ka wanaagsan ka qiimo badan annaguna waxaan diyaar u nahay oon idinku buurinaynaa inaan tabarteenna wa idinla joogeynaa insha allah taa ka dhulaho annagu aan leenaa intay jawaab haystaan wallahi alcadiin wa idinla joogeynaa muujeedaa marka waxaan rabnaa adeer rayaal inaad saas u
ogaatiin ee dhalinyarada tihiin fursada kaliya waxa haystaa waa idinka maxay yaray qofka sheebka ah waxa laga yaabaa in waqtigiisa dhamaado adduunka waxa ku lahay uu ka dhameystay laakiin uu kulli urdanaati marka inaad gumeysiga iska qaadiina sharaf ku yeel kartid marka ma aha in qofka uu laftiisa oo xornimada uu soo baahneyn laakiin waxa laga rabaa waxa lagu xoreeyaa seenbir waa dhalinyaro dadka waxay u badan yihiin waa dhalinyaro qofkii waxa la yiraahdaa 79 waa dhalinyaro marka qofka dhalinyar oo badan oo xoog leh oo firfircoon kaasa xornimada aad uga faa'iideysaa oo marka aad arayaal waxaan ku ballamaynaa waxaan isku boorinaynaa waxaan isku dhiirigelinaynaa inaan saaka cadawgaas ku jihaadno haddii aad jihaad maqashaan dagaalkaasi waa jihaad wallahi ayaan ku dhaartay inaan been ku jirin marka nin dalkiisa maqan yahay dadkiisa maqan yahay meel uu ku nasto iyo meel uu ku sharfanaado midna ma haysto marka saasan ku ballamaynaa waana mahadsantihiin aad u bilaa tawfiq marka ugu dambeysana ma aan noqon doonto saaka inaan ballanaa haddii aan idmo waa joogtayno ahaan doonta insha Allah dhiirigelinta iyo isboorinta iyo maaragtay joogtayno ahaan doonta biidilaahi kariim.